bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa soo dhaweeyay khudbadii dastuuriga ahayd ee madaxweynaha qaranka Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyay labada golaha wakiilada iyo gurtida Soomaaliland. Khudbadaas oo madaxweynuhu kaga hadlay mashaariicda iyo horumarka uu ku tallaabsaday xukuumadiisu, waxaana bulshada ku dhaqan magaalada Burco ay khudbadaasi ku tilmaamay khudbad taariikhi ah oo ka warramaysa xaaladda dalka iyo horumarka Soomaaliland ku tallaabsatay. Horumar badan ayaa maamulka madaxweynuhu hoggaaminaya Jamhuuriyadda Soomaaliland u qabtay. Marka uu horeysa waxyaabaha aad u qiimaha badan leh ee la qabtay ee qoomiyadda xafiiska shaqo qaran baa ka mid ugu horreeyay waa cadaaladda. Waxa xiga hantidii Jamhuuriyadda Soomaaliland ka soo baxday oo loo ilaaliyay oo horumar loogu sameeyay oo gobol ilaa gobol la gaarsiiyey waa waxa Ilaahay lagu mahadnaqo. Waxaa kaloo ka mid a jiritaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo qaranka hoggaaminaya dalka si hagar la'aana ay u difaacayaan had iyo goora. Waxa imika ugu qiimaha badan lee dadku aad ugu faraxsan yahay waxa weeye wadada Burco iyo Daad Mareed iyo Maroodi Jeex u dhaxaysa caloosha dalka ah imika lagu dhaqaaqay madaxweynahan imika jira siyaasadiisu dhagxadhig maaha waa ku dhaqaaq uu ku dhaqaaqay Cabdillaahi Abakur wasiirkii wadooyinka iyo jidadka oo wax badan oo hore qabtay. Wadadaas waxay isu badnaynaysaa ilaa ceeri gaabo iyo ilaa magaalo ganacsiyeedka Togwa Jaale. Intaasay isu fududaynaysaa buur balahayn. Wadadaasuna waa ugu dambeysay waxqabadkii, lamana soo koobi karo xukuumaddanu waxay qabatay. Madaxweynuhu khudbad taariikhi ah oo ruhaantii qof kasta oo dareen leh oo Jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku weyn tahay iyo qarannimadu ayaa insha allahu tacaala uu sii daayay. Ruhaantii anigu waan ku hambalyeynayaa, waa madaxweyne qaran, waa nin shaal qaranka usoo shaqeeya wax badan, waa nin ku suntan qarannimada iyo Jamhuuriyadda Soomaaliland horumarkeeda. Anigu waan dhegaystay khudbadda, aad iyo aad baan u dhegaystay. Ruhaantii waan hambalyeynayaa, aad iyo aad baan hambalyeynayaa. Waana ku faraxsanahay sida madaxweynuhu uu labada golaba insha allahu tacaala uga hadlay, insha allahu tacaala uu u sheegay in qaranka waxyaabihii uu qabtay iyo sidii marxaladuhu soo maray iyo halka ay wax marayaan warbixintaa uu bixiyey. Waxaanu taageeraynaa si mugiyo miisaan lagu taageeraynaa khudbadii shalay tole madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey golayaasha baarlamaanka wakiilada guurtidii wakiilada baarlamaanka uu ka jeediyey iyo golaha wasiirada. Khudbadaasoo ahayd khudbad aad iyo aad iyo aad u magaranaysa macquula, khudbadii qarniga la odhan karaa. Madaxweynuhu wuxuu taabtay meelo aad iyo aad u kala duwan, dhinac walba uu ka taabtay, hadday tahay amniga, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay doorashooyinka. Aad iyo aad iyo aad buu madaxweynuhu aan ugaga mahadcelinayna qaabka xogogaalnimada ah ee uu dalka iyo dadkaba ugu warhayo insha allahu tacaala. Waxaan aad ugu sii boorinayaa dhinacyada u taabtay dhinacii maxaan ku dhahday amniga oo yidhi miisaaniyadda qaranka 51% baa ku baxa amniga. Dee amnigu oo wasaaradda ugu ballaaran wasaaradaha waynu ognahay. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Aad iyo aad baanu u soo dhaweynaa khudbad sanadeedkii madaxweynaha. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa khudbaddaas oo meelo badan taabtay sida musuqmaasuqa, adeebi kuriya nimanka koonfur jira, waxyaabo aad u fara badan. Aad baan u soo dhaweynaa madaxweynaha khudbaddiisa. Marka madaxweyne xaaladda dhaqaale aad sare u dalacday, hadday tahay ta wax ka qabashada waxbarashada iyo la dagaalanka cudurka dunida aafeeyey, intaba madaxweyne sidaad ugu hadashay waa sidii ugu habboonayd. Waxaan rajaynayaa inaad madaxweyne halkaa ka sii ambaqaado. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kaas oo khudbad wax ku ool ah
usoo jeediyay qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waana guul aynu gaarnay waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi guuleysto ilaaminayaa soo dhaweynayaa inuu madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi yiri dhaqaalaha dalka soo gala 100% wuxuu ku baxaa ciidanka qaranka waxaan leeyahay madaxweynaha wad ku mahadsan tahay sidaad ciidanka u garab taagan tahay sida aad u ilaalinayso sida aad u ogsoon tahay xaaladahooda gaarka Khaliil